haddii aad isku daydaan inaad shirkada iga bixisaan ogaada dadka gobolkan degan cid saxiixaysa malaha. Who is this guy? War ninkan anigu u bogin asaga ka soo heshiiyey dhulka inaa la gadaka bacdi aniga diyaar aan ahay, laakiin inta kooreysa maya ninkan horo ku garaac ka arsa hadda yaa ku yiri way garaaci isla hadal gabadhu guursanaysaa midaas la soco wariye xaraykan derka baa igu dhaca kula faambaro joogu maqan xaray halkee u soo taadiga mudane maxaa u xiraysiin waa wiilkayga nin aroos gali rabo ayuu garaacay waa liiga soo dacwooday hadda ka hor soo imadhiin bulshada qofkii kaaga soo dacwood waa inaad qabataa anigana waan qabtay waan xiray waana ciqaabaya marka way faantina ninka saliga gabad kadibna baxsad ku dib soo deji kubariya aniga ma dhalin wiilkayga ma aho iska sii daaya waa masaakiin ya wiilkaaga ma aan miya maya wiilkayga ma